iyadoo maanta ay ahayd maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka dalka, ahaydna maalintii loo asteeyey xisbixaanka talada dalka Soomaaliland haya ee kulmiye, ayaa maanta waxaa si weyn uga dhex muuqday ololahaasi, islamarkaasina isu bahaystay inay taageero iyo cudud u muujiyaan maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Sotelko, ururka Quud iyo Adeeg, oo ah urur ay ku mideysan yihiin lix urur oo ka mid ah ururka khudradleyda Soomaaliland. Waxaanay cududooda taageeronimo ku soo bandhigeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee ururkaasi, Seynab Jaamac Qawaache. Lix urur baanu nahay, lix urur. Waxaanu u taaganahay Soolteeko. Soolteekaanu u taaganahay haddaanu nahay muuskii, haddaanu nahay khudraddii kahwan, haddaanu nahay bacadlihii, haddaanu nahay hiliblihii kahwan. Lix urur weeye, lix urur, lix urur, lix urur. Geestooda waxaa iyaguna hadalka isu doomaray xubno ka mid a ururkaasi, kuwaas oo soo bandhigay cududooda taageeronimo ee ay la barbar taagan yihiin maayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Sotelko. Iyo qur-aankan kugu salaamayaa, waa qowlkii nebiga uu barakaysan yahay, waa darkii ambiyada waa kugu dayrayaa. Halkaaga la maqal, hadalkaaga la isku dhiib. Raxmaan baan kuu barya, unku ku wada jirlaa. Joorad nurkaaga iyo walaayad baan kaga dhigay, kaaga dhigay. Ku guulaysa guulka maanta. Gaar ahaan ka hadlaya ururka muuqaal, annagoo qaybta qaxalibaxa gaar ahaan waxaan nahay magaalo ugaasoo yeelawaya, waxaan nahay 150 kaylaa lagu yee lacag ayaanu nahay. Waxa weeyaan annagoo Soolteeko, insha allahullaahi carshiina ilaahay idinku socodkaan waxaanu cod ilaahay ku soo saaraa, ilaahay uu ka dhigo oo barakaysan, ilaahay uu ka dhigo. Isagaanu ugu talagalay insha allahu tacaala, waanu ugu talagalay, waananu siinaynaa. Waxa weeyaan ilaahay idinkiisa waanu barinaa inuu soo baxo. Waxaan ku hadlayaa afka danyarta Soomaaliland ee aadka u jilicsan ee dawladdu gacanta ku hayso, rag iyo dumarba. Mar labaad waxaan leeyahay madaxdeedana Soomaaliland ee maayirka u horeeya Yuusuf Kirix ku jira, ee madaxdeenii reer Soomaaliland ee dalka iyo dadkaba hore wax ugu soo qabatay ilaa waqtigii halgankii, ilaa waqtigan aynu maanta joogno, wax hore ugu soo qabatay inuu Ilaahay maantana ku guuleeyo dalka iyo dadkaba. Aamiin. Inaynu codkeenna Soolteel ka siino, Soomaa uguma tala galo, soo inankeenna ma siino, soo codkiisa ma siin, codkayma abdiya waan kuu duceeye dabka ha jiro, ducaan duugo hobin bahandaha kugu xidhay, ducaan duugo hobin bahandaha kugu xidhay. Abdiyaw joog dheera janaankii magaalado, janna ku waarow jacaha ilba lagu qabaa. Intaasi wariga rogaal baan ku celinayaa. Cabdiyow maayir baatiyo ragga muunadi, Cabdiyow maayir baatiyo ragga muunadi. Anoo halka ka salaamaya madaxda Soomaaliland oo dhan, gaar ahaan Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko, waxaan u dirayaa salaan kashkii laabta ka soo go'day oon taageero muuq iyo maalba la garab taaganahay. Ilaahay idimka waxaan ka rajaynayaa inuu ku guuleysto Cabdiraxmaan. Bisinka Yaasiinka Nabi Maxamed barakadii ayaan kuu soo dirayaa hooyo, waa ku salaamayaa. Balaaya ha baydho, ti dheeri ha baydho, ti fog ha fogaato, toose ha radeebanto, takora ha raaranto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa haddaynu nahay ururo iyo haddaynu nahay dowla, haa tabaaluu reecanta ta kala tuuran, ta kala tuuran. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidaaynu cadaadda iskugu soo baxnay inuu Ilaahay guul inagu gaadhsiiyo, inaynu maayirka inu soconno alluu ku guuleeyo, inaynu cadowgeenna Ilaahay ceelkii wardheer ka tuuro, muslimku inuu quweysmo, muslimku Ilaahay quweeyo, muslimka Ilaahay quweeyo. Nahay suuqa goobanimo, waxaananu nahay lixda urur ee goobanimo ee midoobay.
وحنونهاي ور خيغا وحلايدا قودي دي اديك وحنو كوبدوني ان انو عدينو سولتيكو اكوغولايستو هاغولايستو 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 انا وي عتبو عبد الغني حسين ابو كر عبد الغني بيلود وركسان تي في